madaxweynaha somaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa ugu baaqay lixda xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka ee maanta la dhaariyay inay xilkooda u gutaan si cadaalad iyo garsoor u ah dhammaan xisbiyada dalka oo dhan. madaxweynaha somaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu sidaasi ka sheegay qoraal kooban oo uu galabta ku baahiyey bartiisa twitterka. mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha somaaliland waxa uu sheegay in xubnaha komishanka ay dhaarteen islamarkaana maanta laga bilaabo looga baahan yahay inay dhex iyo garsoor u noqdaan bulshada iyo xisbiyada oo dhan. waxa kale uu madaxweynuhu ilaahay uga baryay inuu komishanka ku guuleeyo hawsha baaxadda leh ee qaranku u higmaday. waxaan idinkula dardaarmayaa cadaalad iyo garsoor xaq ah, rabbi ha idinku guuleeyo hawsha baaxadda leh ee qaranku idin higmaday, ayuu yidhi madaxweyne biixi. guddoomiyaha maxkamadda sare profeser aadan xaaji cali axmed ayaa maanta qasriga madaxtooyada gaar ahaana madaxweynaha hortiisa ku dhaariyey lix ka mid ah 7 xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka ee dhowaan golaha wakiiladu ay ansixiyeen.